akal fadhigii toddobaad ee golaha deegaanka degmada Ceergabo maalmihii ugu dambeeyay ka socday howlka shirarka xarunta maamulka degmada magaalada Ceergabo ayaa muddadii soconayay waxaa dhammaan ku sugnaa xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka waxaana maanta xildhibaanadu si isku mid ah isugu raaceen 4 qodob oo shacabka ay ugu baaqeen inay ku dhaqmaan waxaana qodobadaas iyagu kala ah bixinta cashuuraha dhulka bannaan ee xaydaaman iyagoo dhinaca kalena xildhibaanadu ay sidoo kale ay gebi ahaanba mamnuuceen seerayaashii hore waxaana sidoo kale ay sheegeen inay dhawaan ay bilaabi doonaan howlgallo ay ku sifayn doonaan sandaqada ay sheegeen inay ku soo badanayaan caasimada gobolka isla markaana ay ku soo celinayaan bilicda magaalada waxaana shirkaas oo muddadii soconayay uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax uu halkaasi kaga dhawaaqay qodobadii ka soo baxay shirkaasi golaha iyaga fadhigii toddobaad oo shalayto furmay oo bisha 26 goluhu ilaa maanta wuxuu go'aan gaadhay 3 qodob 3 qodob waxa weeye magaalada gudaheeda guddi toddobaad baa loo qaybiyay oo hogaaminayo gudoomiyaha dhulka iyo guddidiisu wixii khalad ku dhacay ama ku dhisan ama dhulka la awday ama dhul xidhan inay si degdeg ah muddo koobana soo dhamaystiraan naqshad ahaan iyadoo naqshadaysanna keenaan tallaabo degdegna laga qaado wax laga qabto wuxuu goluhu go'aan ku gaadhay qodobka labaad dhulka miyiga ah khaasatan dooxooyinka mashaariicdii hore jiri jirtay dowladdii hore oo ahayd dhul dowladdu dib u dhigtay dhulka mashaariicda lana deganaa in loo samaystay waraaqo mulkiyada la yidhaahdo meel ku gaadh la yidhaahdo arrintaa waxba kama jiraan qofkii sameeyeyna waa dembiile kan samaysanayaana waa dembiile waxba kama jiraan waa dhul mashaariic marka hore loo aqoonsanaa dibna loo dhigay lana degan yahay wax sharci cusubna looma samayn karo waa qodobka labaad qodobka saddexaad waxa weeye magaalada waxaa jira dhul fara badan qaarna seesan yihiin qaarna aanay seesnayn oo dad leeyahay oo waraaqa wax u haystaa ay u haystaan waqti horena ay qaateen arrintaa cashuurtii baa laga bixin waayey sharciga wuxuu dhigayaana 6 bilood qofkii cashuurta bixin waaya dhulka aanu lahayn annagoo in badan ka leexleexanay reer Sanaag ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo maanta si ay tahay kama dambaystii goluhu wuxuu go'aan ku gaadhay bisha September 30keeda qofkii cashuurta shubi waaya wixiisana si fiican u sharciyeysan waaya in muwaadin kale meeshii la siiyo lagana qaado علي هذا داير تي في عالمي هون كيبل تي في مقالة Ceergabo